ايوه الناس عم نقضي هنكمل على ارضي خلينا نجيب السي جوجل دي ايه دي في الميتنج اما خصوصا على كنت يوحان رواين المرفق قوال وما الغريض انت هل كان فديو مقام كستو يماع كستو يا كان فديا وحان رواء فلسطور قريبا من هذا اليوم مامور كأي مقالمين كوليك ميديا من بني شغالي ذي فلدونا غير تفرشن كأي غير تترين سنتك فرمسي يعني وحان هاي أرضي ان دين عكر ما تلو بحان هاو وحيا وكلا سي قلدونا لكن قيبتي إذا أرضي نمضى هنك عسو استعمل كان كورا الضوء ان حقيقة أفرسان وانجام قد كبرنا يمادة ميت ساينس waxaan si leeyahay nolo shaydi maani aan barak karo fiidoo gidin laakiin yoolkaas waxaan ku gaaray ilaahay mahadiis goolig media production company xaqiiqatan waxaa mahadaas guud ahaan goolig media production kasuko si gaar ugu mahadcelinayna aan ku hadlay ardayda alustaad injineer sharaf abdulla guube oo ahayd macallimadii markaasi maadaas lagu soo taraingareysay nana bartay runtii waxaan is leeyahay jaafa xataa uu koodha way ka arkaay sababtoo ah waxaa waaye noloshayda maan aaminsanayn inta filim jarjaro ama muuqaal in inta jarjaro isku habeeyo isku xariiriyo dad badan ee waxaan haya iyadoo maanta waqtigan casriga la maraayo waqti muuqaaladu ee qoraalka iyo waxyaabaha kale ay ka dheeryihiin agensiga marketinga ama suuqgeynta marka laga hadlayo barta ugu weyn loo adeegsado ay tahay sadarteed waxaan leeyahay runtii waxay ahayd waxa aan mar badan aan islahayn waad gaari doontaa laakiin alla muhadis iyo gogolig media ilaahay ugu gaarsiiyey intaas haddii aan mahadcelinta ku soo koobo macallimada iyo maamulka iyo shaqaalaha guud ahaan Google Media Production Company waxaan sidoo kale leeyahay sanad guuro wanaagsan waxaan leeyahay hambalyo waxaan rajaynaynaa sanado badan inay sii jirto Google Media oo runtii ah meel aan ka helnay xirfad ama skill aan is leeyahay suuqa intaad tagtiin aad uga shaqaysan kartiin sidaa darteed waxaan leeyahay hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad mar afraad intaas haddii aan uga gudbo khudbadaas waxaan rabaa runtii loo abaalsuudi karo macallimad iyo campaigni lakin waxaan u doorna si gaara macallimadii runtii na soo barbaarisay ee wax badan yacni markaasi ugu soo hagtay in aan macallimadii barlaan isku dayno at least inaan dhahno mahadsanid macallin si aan taas u sameyno waxaan u yeerayaa tiimkayga najmo si ay u guddoonsiido macallimada shahaada sharaf aan ugu talagalnay macallimada inaan guddoonsiino annagoo markaasi ka arday ahaan markaasi ku metelayno guud ahaan ardayda waxaan u yeerayaa najmo in halkan soo istaagto macallimadana ay guddoonsiiso runtii waan jeclayn wax ku weyn aan rajaynaynaa sanadaha soo socdo inaan inta nimaada aan guddoonsiin doona hase ahaatee intaan ayaan kusoo koobaynaa kulanayna maanta maalinta hormuud baad u tahay hablaha maanta joogee hambali hambali hambali